عباد الله ما أنت دجان كإلهي نجو بيرس سومالي لان جارهان عاصمة دي سهر جيسي إنه وده شوقنه نعمة وين بار ربي ناقلة هل كان كخطب دين إيه مسجد الرشيد درافية ذا إيه دع الله ذا دبقية ذا إيه داره يجا حجا وار كيسانه وده شيدا شلي سدا يهيدنا وأكتيه ما أنت نادنا عادة كتبه ده دبقية ذا دادر الناطحات الصحاب أيها كتاجن ما أنت دل كان إيه دجان كان دين إيه الدنيا بإلهي ونعمي لكن وحاي عند راه تدك إلهي وحاسيي إيها يستأمانك عن قير كود هيسن إيها يستحو لها قير كود أنو هيسن إيها الكاسو إنو قرانا إنو السيدي أحيد مانتان السيدي تاع إنو أركي إنو تدك وحاسو دان الله وقالي نعم داين إدفران وإديدان وإدنبي وقبدلان إلهي وآيان درو آدي آدوي مانتا معاسدي ويفر بضطي وحلقوا مقا عابو باندك فنيدي يدهو ديلدو أيديغان فرهي كبحي وباندك فنيدو محاتهي ودأيرت إياه بله إنيه إنما دينا إنتا ميلا يسوكو كيانو هو قروح دو دي سوموشي وبنانك ولسو بحي إنا يؤچاسان وهرتو دعي وحويان چاس إياه سيئة كمان اللوغو تمو وإنان كيارا دلن يرتا إلا باتن چيرك إياسو دن چيرك إيا دادا مرايا وداد وقفكو وقود درا إشهو دي سيئة نفتي سيئن وحكامي يولكي هادا يواجب كواهي إنا كيينا تدادا مرايسا إياه بلاها يرقى قروح دو دي بنانك صوديقا أيو چاسيا إياه دي دونان دح دي قعمها إسقبسانا ياني ديق يدن عيادا الله إسكو هايو محاد كفلانا إسان محاكا دلن كرا محاالكا كصوبحي كرا تلك الروية البلازة وحالي بندق آد وفولحن وعلى الله كدلن إساو كدعي وحي شاقان علمو دعوض قبحي قلباتك وصوهر مري اللبية تبنكي هبين نما واسق دي دحي ووقت قدد كميرك قبائي چيفان سياي دي سلاة ليلك وقصوك عان هدو لبية تبنكي هبين نما ايا علما داسي هدالك وددي هرمري سيوي هرمري كريواي قواري دا بنانك يقودها ببوحي سي دا يرتي هرقي سالكا سيو دريرون وبنانكا سيو بحي إلا إلامي دي وقدا دعوني كبايدين dadka halka la isugu geeyay da'yarta ee chaaski iyo kamanka loo tumayo ee dumarka qaqaawan ee quruxdooda banaanka ula soo bareeray loo bandhigayo maxaa ka dhalan kara soo looma bareerin ada ilaahay macsiyo soo looma bareerin wax kasto ka dhasha wasiirka diinta iyo awqaafta khayr allah siiye intii kaga beegnayd waa gutay warqad buu qoray uu ku joojinayo waase laga daba rarayo warqad kala laga soo daba saaro lagu fasaxayo waxaan leeyahay wasiirku de isagu intii ku beegnayd waa gutay ilaahay hortiisa su'aali waxay u taalaa ninka liisanka iyo fasaxa iyo ruqsadda u siiyay chaaska iyo heesta iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka iyo da'yarta banaanka u baxday qofka haaraantii fasaxa u siiyay الله إلهي كاسي سؤالي وطالة الله إلهي كاسي أرنكي سعولوسي أهي وحا آدي آد وحا لوغا نحا ما أنت دائر تا ساقاشا ندي وحي كدن بيير دا شي ودن كان وايه وصومري وروما هيا هاد عاد مركي ايد ايد كي هرقي سبنانك لوغا بها عرور تا إلكاه لغو قاطي تي يقو مباي چرين با وحابا يوها استانون قروح دا إيان نعمة ما أنت لغونا اللون يولي قيد بينا استدا هاي موغا وحي لا صومري أرن سوحي ويا الله والد كوغا سيدة دي سيدة تنكي هالكا وحا كدعي إيه هادنا وحا داوانا إياه مدحبة وغيد هالكا وحي كدعي إيه هادنا وحا داوانا إياه قانع ستادة وغيد وحي هالكا كدعي إيه هادنا وحا داوانا إياه وايا ننوال بهالكي سادات كوغسو قليا هادي حماها dina looga soo wada jeetan waayo ka ganacsatada ah ee dabaqyada iyo daaraha dhaadheer dhistay ee daaraha dambiga dumiya hadii dambiga la joojin waayo ka madaxda ah ee kursiga ku fadhiya de mulkiga iyo madaxtinimada dambiga ayaa zuuliya oo baabiiya oo ku fadhiimaayo waxa xaqiiqa ah wadanka dadka wax garadkee ilaahay ku beere ku nool haday ganacsatay yihiin iyo haday madax yihiin iyo haday shicibka kale yihiin iya haday culima iyo uqaal yihiin ba halka waxa xalay ka dhacay iyo waxa lamidka ee dhacay soo noqnoqda taas oo kaliya ma aha waxa Allah waxa macaasi wadanka ka dhaca dhibaatada ka dhalata wayna wada dambarsanaysa oo nina ka nabad gali maayo waxa shakila aana dambiga layno soo dhoofinaye fiisooyinka iyo tigidhada loo soo goosanayo waxa barbar socda ka gudaha ka socda ma aha kaas oo kaliya kuwa wadamada gaalada inooga imanaya dambiga soo dhoofinaya yawa gardar garab oo halkana bay ka socota oo hudheelena qaar kamid ah iyadoon cidiba dibada uga yiman ayaa laga tumaa oo laga jaasaa oo hablaha iyo inamadu ay isdhex galaan oo waxa weeyaan habeenkii lagu caweeyaa macsiyada iyo dambiga marbaaba la soo saaray 12 wixii ka dambeeyay in hudheelada la xiroon xafladaha lagu qaban maantase 12 habeennimo
ayaa wadada culimadu soo hormarikari waayeen hodheelka xumaantaasi ka socotay waxa laga yaabaa bari toolana in la yiraahdo koronihii baa fidaya cabsi baa laga qabaa cuduradii masaajidada hal kala durko madarista iyo iskuulada hal fasaxo anu garan maayo koronaha bandhig faneedka ilaahay lagaga cadeysiinayo laga qaadi waayay ee masaajidada iyo iskuulada laga qaadayo waayo waynu garanaynaa marka soo wax la yara dareemo waxa laga yaabaa markaaba inay soo baxdo goobihii cibaadada iyo cilmiga iyo waxbarashada in la soo hadal qaado adeer halkaa waa lagaga badbaadaa oo cudurkaad sheegayso caafimaadkiisu halkan u yaallaa laakiin cudurku wuxuu yaallaa goobaha macsiyada iyo dembiga halkaasaa laga qaadayaa ma diidanin in wixii foojignaana iyo taxadara iyo asbaab dadku ay ku badbaadayaan meel walba in lagu socdo oo la dabaqo oo loo hoggaansamo waan ogolaho waa sax laakiin dee waxa ayaan darra ah oo damiirkaaga iyo naftaadu ay ka damqanaysaa in xumaha la fasaxo oo dabarka u goosto xumaha haddaad fasaxday meel kalena maxaad odhani maanta waxa laga cabsi qaba ee la sheegsheegaya cudurrada waxa ugu weynay ka dhalanayaan waa cadhada iyo cisyaanka ilaahay loola bedheedhayo ee loola banbaxay walaalayaal waxaan leeyahay dadka talada inoo haya madaxda ah maanta waa adduunyo berrina waa aakhiro kursigu joogta ma aha laakiin rasmigu waa diinta iyo dadnimada waxa kuwa hadhaya waxa joogtada ah ee raasamaalka ah ee baaqi noqonaya waa diintaad iyo dadnimadaadu hadba halka ay taagan tahay waxaan leeyahay war waddankan ilaahay waa u nicmeeyey barkhadi waa ku dhan tahay balaayuun baa ka maqanay barkhadi way ku dhan tahay iyo wanaag iyo barako war wanaaggaayaynaan iska daadin xoog laguma ilaaliyo ammaanka iyo nolol wanaaga oo kuwaynaga xoog waaweyn baan haysan oo ka qatan laakiin waxaa lagu ilaaliyaa oo lagu daryeelaa ilaahay taacadiisa iyo hoggaansanka iyo cibaadada wixii ina soo maray ilowshaheennu degdeg badanaa ma umul baynu nahay umushaa la yidhaa way ilowsho badan tahay shalay bay dee dheedhkii 88-kii dhowr iyo 30 sano ayaa laga joogaa maantana halkaynu marayna allayna gaadhsiiyo waad u jeedaanoo waa arkaysaan dhismaha iyo diin iyo dunyaba sida dadkan ilaahay u koriyo u kobciyo kor ugu qaaday ilaahay ha caasiina ha ka hor imanina ilaaha sidaa idiin galay ha ugu abaal gudina inaad caasidaani caabuda wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk u samafal alleh siduu ilaahay kuugu samafalay siduu ku wanaajiya u wanaaji oo cibaadadiisa wanaaji oo dembiga iyo macsiyada ka fogow dhallinyarta iyo da'yarta kuwa xilka haya iyo kuwaan xilka haynba war hooya war maanta waa adduunye berrina waa aakhire ilaahay ka baqa bulshadiina u tura dalkiina u tura wixii waxyeelaya ee diinta liddi ku ah war ka daaya saasaa idin khayr badan maanta qof walow caqliliya waa garanayaa cilmi bayuu lahaane gabadha madax iyo mijaysa soo qaawaysay halka ragga hortooda ku jaasasee waxay doontaa ku hadlaysa inay diin darro iyo dhaqan xumo iyo dembi ay tahay qof walba wuu garanayaa haddaba haddii cadho ilaahay ka dhalanayso war ma u bedheedhi karaa oo ma u birdhigan karaa dagaal ilaahay nagaga yimaada awood iyo itaal ma u haynaa war dalkan yaan la dumin dembigu wuu dumiyaa dalka waxa ugu weynee dal dumiyaa waa dembi iyo dulmi labada maanta inagu socda een inooga baqa qaba waa dulmi iyo dembi e war dalkeenna yaynaan dulmi iyo dembi ku dumin ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno waxgaradka iyo culimmadu waxay ku baaqaysa aynu qaadanno lixi jecla ayaa naga hadlinaysa iyo waddankaas oo wixiisa wanaaggiisana aanu jecelnahay xumihiisuna uuna dhibayo culimmada waxa ka hadlinaya waa taa ilaahay ha laga baqo dadka hoggaanka hayaana iyagaa fulintii ah iyagaa awooddu gacanta ugu jirtaa iyagaa ilaahay berri u weydiinaya maanta halkaa waxa ka dhaca war waxaan leeyahay waxaad wax ku qiimaysaan oo ku miisaantaan maxaa diinta iyo dadka u dana maxaa ilaahay raalli ka yahay maxaa cadho ilaahay ka dhalanaysaa